وح أم مقضاء باللعب الشدة مدلا مده دجال كي سبن سبن أي يوتيوب يمان تكسم أي سيف فير فير يدا أصل لك أيضا وجد دي هاي إن لقول سعد حالة الصومالية أي هل كاس كهر جلسي حتى بضع وضيع لو قد سو جد بندور نا أخبارات كي وجد بيجي قرشها يوتيوب يا كي سبن سبن لبكون لبعتني أفر مركز دب ما أقرح كرام مدلا مده برنامج كأيام ضاوضي يلي دخوسو جد بندور نا dowladda etoobiya ayaa saldhig milatary oo ujeedkiisa lagu sheegay inuu yahay la socotka xaalka soomaaliya ka hergelisay deegaanka lagu magacaabo feerfeer oo u dhow gobolka hiiraan halkaas oo sidoo kale uu tegay taliyaha ugu sarreeyey ciidamada etoobiya generaal barhanu juula sidoo kale waxaa halkaas isagoo askarta difaaca waddankiisa kula hadlaya wuxuu yidhi halkan waa halka ay cadow aan kala dagaalami doono waxaan ugu yeeraynaa uu leeyahay inaan ilaalin doono xuduudaheena ethoobiya waxaa muuqata in duulaand toos ah Somaliya, oo aan gambasho lahayn ay ku rabto dhulka soomaaliya arrintan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyada oo dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud uu gaaray waddanka masar gaar ahaan magaalada kaahira ee caasimadda waddankaas halkaasina uu kulan kula yeeshay madaxda sare ee waddankaas kadibna uu heshiis la galay سعودال كمان تأتليها عيدن ملتيرغ إتوب يا جنرال ميرشال برهانو جولا اي مقالة ده قدي وحا وهلين يسودو كلا مدح سردون كأي ملتيرغ اما ملتيرغ اي مدح هول قلينتا مدح سادك يسراكيل كلا وحانا لإسويدين يا حلغان سيدا اي إتوب يا ديارك اوغو نقطي اي دقال قشو اي يدو عكله دينعك كلا اي نو ديب وحسوسان اي نو يؤدي سا إنه dagaal la gasho sababtoa dowladda soomaaliya waxay heshiis muggiisa aad u weyn yahay la gashay dowladda masar oo ah in la difaaco xuduudaha soomaaliya haddii cadow soo weeraro arrintaas oo sidoo kale cabsigelin weyn ku noqotay etoobiya kuna kasabtay inay hadda saraakiishii ugu sarreeyey ee ciidamada milateriga ee waddankaas iyo kuwii sirdoonka iyo xitaa kuwii saadka ay maanta halkaasi tagaan dadka maanta halkaasi tegay waxaa lagu sheegay wefdi saraakiil heerkooda uu aad u sarreeyo waxaana saraakiishan oo ka socda dowladda federaalka ethoopiya ay tageen goday tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii een en iyo xilligii maxkamadaha xilligaas ayaa ugu dambeysaan leeyahay saraakiil sidaan maqaamkooda u sarreeya inay halkaasi tagaan halkan marka waxaa la sheegay inuu yahay saldhig ay ka qiimeynayaan soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqeeda marka hore soomaaliya waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan oo aad laygeta inoo saartaan laygetiina muuqaalka ayay qurxinaysaa waa farriin aan bulshada soomaaliyeed meel kastoay joogaan u dirayno cadowgii haddii uu afkii nooga guulaysan waayey turkiga ay madaxdii soomaaliyeed diiddey diiddey in kaarka lagu xoqdo lacag dhigto ku qabso ku qadimay sida wuu diidey wasiirkii arrimaha dibadda ee soomaaliya hadda etoobiya marka waxay biloawday qaab kale oo cusub o ay soomaaliya inay dagaal ugu hanjabto oo ay hubkoodii iyo saraakiishoodii la soo baxaan marka laga soo tago socdaalka ama safarkan wasaaradda arrimaha dibadda ee etoobiya ayaa afayeenkeedu maanta qabtay shir jiraa'id wuxuuna sidoo kale shirkiisa jiraa'id ku xoojinayaa doonistooda badda ilaa uu sheegay inaan marnaba laga maarmin inay etoobiya bad hesho marnaba أي سنصور تقل أهين إن إتوبية بدل عن نقط مركز ما يشوف حس التوس أو جم وقترن تي إتوبية سد بن يسق عن ضبن يم بإن يبط كدون يسو يدا أضد كصوماليات أي سويدين يعني حل قرشها جرعا أرين تان أي سد وكل نعك لو حكوس آدي سأ يدا سد هلك كأركتان مدحونها صومالي حسن شق محمود ومالن ما دي شلي هيد هشيس اتي أدم قام كيس أسرى ولقلي dhinaca waddanka masar cabdulfatax calsiisi hogaamiyahooda weliba masar waxaa la sheegay in boqol kun oo ciidamada masar ah ay imaan doonaan soomaaliya sidoo kalena ay meel u dhow xuduudka hadda fierfier ee ethoobiya ay ka dhigatay saldhiga meel u dhow oo dhinaca xuduudka soomaaliya a laga siiyey saldhig military oo aad u weyn kaas oo boqolka kun ee ciidamada masar ah ay tegi doonaan iyaga iyo saadkooda military masar marka waxay leedahay waxaan diyaar unahay inaan idinka difaacno cadow kasta oo idinsoo weerara mid argagixisaa oo gudihiina ka dagaalamaya iyo mid banaanka idinkaga yimid midka doono hanoqde haddaba dadka soomaaliyeed waxay isweydiinayaan hadii dagaal hadda bilowdo oo etoobia iyo somaalia ka dhex tafato xaaladu xagee ayay kudambayn kartaa side aysubaxnoqon karaan k dadka somaliyeedwaxaaugu qalbiqabujinaaetbiadagaalkiianadhacay

lakiin dad badan ayaa hadda waxaay ku tilmaameen qaabka aye etoopiya wax ku rabto inay u eg tahay dagaalkii ee dhacay somaldaka aniyey midlamidr alaabooyinkan waxay u muuqdaan ayaa ley inay etopiya uga jawaabayso dhaqdhaqaaqyada diblomasi iyo iskaashiga milatery ee soomaliya xili markii ugu horeysay dowladda soomaaliya ay suurtagal ka dhigayso inay ciidan masaare ah saldhigyo ka samaystaan aag u dhow saldhigyada miltery ee etoiya وحا انتا دير سعودال كان ان او يحي مد لو قادن كرو ان اتو اي اما حتا قبل كو حد كو جرو حالات دقال مصر ولي جيد بوحي رادين جرتاي ميل اي اتو بيا كوي رفتو اما اي خلات دقاشو مركة تاني وحا اللي هاي وحي فرصد وين او تهاي مصر او دقال اتو بيا كو قادن كرتا لكن رنتي مصر هدي اي قافتو دفاع صوماليا اي, اي u aato okay, inaetoia sitooudndananso tiaaadihi karnawaacaabad kale oo msa taala sidoo kalena loo baaaainuu adeyo hesiiskaml lagaaamasardhowrmaooubbiaganyl iyadoowelibamasar iyosidldna sudan ay dhowr mar oo kala duan itaaku hesiiyen inay weerar labageesood au aadaan inkasta ooetiaaysi xeeladaysaioi ubty oo dhinaca sudan la heshiisay marka maser hadda waxaa laleeyahay arintan waxay u aragtaa fursad aad i aad u weyn sidoo kale waxaa suurtagal ah in dagaalka hadda u noqdo mid cabsigelin weyn ku nqda ama cabsi weyn ku abuura wadamada geeska africa oo runtii iyagana hadda aad iy aad usu weydiinaya xaalada iyo meesha ay ku dambeyn karto nin lagu magacaabo tadle oo afayeen u ah wasaaradda arimaha dibadda ee etoia ayaa sheegay inay etoobiya hadda tahay xilligii ay bad heli lahayd ethoobiya oo shir jaraa'id qabatay sidoo kalena uu u hadlay afayeenkooda wasaaradda arimaha dibadda ethobiya nipiyu tedla ayaa isaga oo wariyaasha la hadlaya wuxuu si toosa u sheegay inay etoobiya tahay inay bad hesho wax kasta oo dhaco waxa yaabka leh ee ninkan sheegayna waxa ah inuu xitaa leeyahay inaga soomaaliyana waan la wadahadlaynaa wadahadalkii soomaaliyana nagama goyin

heestaanay dib u xasuusina dadka dhegeyso in stetobianw heestaas xasuusta maanta a naftii huure ninkaas waxa u muujinayaa xilligan dagaalkii enn inuu nin geesi yahay waddankiisa u dhimanayo ha loo daaro etobiyanka xasuuqii ku dhacay ha loo daaro markaas ayay ogaanayaan in dhul soomaaliyeed iyo bad soomaaliyeed aysan suurtagal ahayn maanta in etobiyan soo hamiyo ama u rajaxta kasoo yeesho runtii waxaa sidoo kale aad iy aad bogaadin u mudan heshiiska madaxweyne xassan sheikh maxamuud uu la galay إن كان لغو مقعاب عبد الفتاح السيس مصر هو جامية رنتي مصر وحالي العدو غاق السيئة وغاق قولي ستت عدو غي سال رادية مرك قابك دولة دا مدحونا حسو شيخ محمود وحقو قابشي رنتي ووح آدي آد لو أمانو سودو كلا أو هري هشيس ولغ شي ستا هل كان آكا هشيس بيانات موسبي حالي لغ شي أيا إيدنا مانتا قلب بيقك أو ينيسا أو وح أي سمي سلا رنتي دادك سوماليات او ان ارنتان وا دقنين او باهان ان اي او قادان سودوك لما داحت سوماليا وحلوغة باهان يعني ارنتان ايغنا كدلي ديان عيدانك اتو بيانك اه اي كوهراي سوماليا كان لغا بحيو تاسا رنتي اد اي اد نيم بوا سوابتا ان تاس او لايان او حيت هاي مربحة دي حيسد دقال ماشا كدالاتو وحا مهيما لبادو ودنبا ان اي حد كلا يشان حد اتو بيان ماشا ان اوغسو دولان موسو وانولك جودي يوارول سومالية أصل كيس سومالي لهاي لكن دعالة دي سومالية أي كوبا نوجي بس أي نك قاتين أولكاس كميستي يبي هيك دم سداس أي لوكا لحدي لكن إتو بي مركو حلا ده إنتي هروان غير تاي وح كلا ديراد ربنا حتى برضو تي أمد الصوماليات وح ما أنت مهمة إني ما ده حد ميرح كحرتان وندي على جروبان تقالك عدو ربائنو أمد الصوماليات كاب سنانتو ذا كفا إيديستو رونتي رير سومالي لان إياقنا وحل أمسيها إن أي سنكوضي من ذي سنين مانتا إن لول سوماليات لو قد دولو دات سوماليات أي أمحار حوكو قادتو ومدى للفومي لكن هو جاميها سومالي لان مستبيحي أو إساقا مركاس هالكاس كأركا دانا شخصيا آه. أي سو اسكودي يا إنو غعانتو قلي لولكي سوماليات عدو آن أنحين سوماليات

مركا مصر دانتا اي صومالي اوليه شيسا اي تاين اي توي بيه دو لانكو نغطو مايشا لغود داقا لامي دوانا مصر لول كيدي واق لنا بات اي احرنتا ساس تاهي لكن ها اي احرنتا تاهي مركينا لسو ويرا رو اما اعدا راك تاين لو ويرا رايو ان دستفاعينا ندفاع او غرب نو استاقا وفي عان تاهي لكن ها اي مصر اسكود دي يسو اي صومالي ياد لول كيدا كدو لان تاكتو دو لان صومالي ياد اي مصر اي ويرا رتو

maanta maalinkii qoloqolo aau kala bixlayn ma joogno maanta amxaro oo midaysan ayaa dhulkii soomaaliyeed sahansahan qaab ay ku qabsadaan ka fikiraayo runtii arintu markay saastaan waxa loo baahan yahay dadka soomaaliyeed inay gartaan meeshanagala jiro inaga muddo soddonsane ka badan waxaa isku haysanaa qabiil iyo qabyaalad weli waxaa iskusii haysanaa qabiil iyo qabyaalad waxaa intaas noo dheer in dhexdeena laga sameeye kooxa kala dudwan oo maalinba mid magac noogula samaynao a-shabaab ugu dambeeyaan oo marba mid cusub ay timaanayso iyada oo sheeganaysa inay diinku dagaalamayso lidadka shacabka ahaaaad diduiin ummadda soomaaliyeed ay ogaato meesha laga jiro inay aad uga warqabtortidaada waaodhan